aadan maxamuud umar waa aabo soomaaliyeed oo ka tirsan jir ah waxa uu wax ka bartaa mid ka mid ah iskuulada ku yaal magaalada Garrisa ee waqooyiga bari ee dalka Kenya waxa uu soo maray xaalado kala duwan sida uu sheegay balse ugu dambeyntii waxa uu go'aansaday inuu wax barashada dhankeeda tijaabiyo hadii aad ku cusubtahay channel-kan Dalmar Media like saaro muqalka sina share gare si aan u helno saaxiib badan sida adiga oo kale aadan maxamuud umar fasalka uu dhigto waxa uu ku heliya arday daayir balse sheekada aabahan ayaa dhiirigelinaysa dad badan oo u haysta in qof weyn uusan waxba baran karin aabahan ayaa laanta afka Soomaaliga ee BBC-da uga warramay sababta ku kaliftay inuu xilligani waxbarasho bilaabo waxa uuna sheegay inuu rabo inuu tusaale u noqdo dadka aaminsan in qof weyn uusan xilligani xiran karin dharka iskuulka ee caruurtu ay xirtaan iminka waxa uu sidoo kale ka sheekeynayaa inuu soo maray xaalado kala duwan ka hor inta uusan go'aansanin inuu noqdo arday aabe aadan maxamuud cumar waxa uu yiri wax badan ayaan soo maray aniga reer baadiye ayaan soo ahaa oo xoolo ayaan raac jiray kadib waxaan aaday Nairobi ilaa Kisumu waxaana ka soo qabtay shaqooyin kala duwan ayuu yiri aabe aadan maxamuud cumar dhan kale aabe aadan maxamuud cumar waxa uu yiri waxaan mar ahaa waardiye inta badanna dad ayaan u shaqaynay marna waan shaqaysanay oo alaab ayaan wareejin jiray waxaan weydi waayay shaqooyinkaasi waxbarasho la'aan darteed sababtoo ah dadka magaalooyinkaasi jooga luuqada kale ayay ku hadlayeen aabe aadan maxamuud cumar ayaa sheegay in shaqooyinka uu soo qabtay dhammaantood uu wadi waayey waxbarasho la'aan darteed caqabadaha ugu waaweyn ee uu la kulmay aabe aadan maxamuud cumar waxa ay ahayd luuqada ay dadka kale ku hadlaan si gaar ah magaalooyinka uu kasoo shaqeeyey aabe aadan maxamuud cumar waxa uu yiri muddo 15 sano ayaan dad u shaqeynayay kadib ayaan ganacsi aan anigu leeyahay bilaabay waxaana ogaaday ugu dambeyntii in waxbarasho la'aan aan meel ku gaari karin waxa uu yiri sidoo kale aabe aadan maxamuud cumar haddii aad rabto inaad ganacsi ka shaqeyso waa in aad aqoonteeda u leedahay haddaad rabto inaad xafiis ka shaqeyso waa inaad aqoonteeda u leedahay haddii aad rabtid inaad siyaasad gasho waa inaad aqoonteeda leedahay marka aqoon la'aan meel laguma gaaro malaha ayuu yiri aabe aadan maxamuud cumar ninkan kotay 5 sano jirka ah wuxuu ardayda da'da yar ku buuriyey muhiimadda ay waxbarashadu leedahay wuxuuna tilmaamay in iskuulka uu xirto dharka loogu talagalay isagoo awooda inuu dharkiisa caadiga la tago iskoolka waxa uu yiri aabe aadan maxamuud cumar waxaan go'aansaday in aan qof walba u muujiyo in dharkan la xiran karo oo aysan da'da ku xirnayn aabe maxamuud cumar waxa uu yiri oo sidoo kale waxbarashadu da' ma lahan marka waxaan go'aansaday buu yiri inaan waxbarto oo aan tusaale u noqdo ilmaha hadda jooga waxbarashada maadiga ah waxay kaa caawinaysaa wax badan haddii aad xitaa diinta faafinayso waxay kaa caawinaysaa inaad luuqad kale dadka gaarsiiso ayuu yiri aabe aadan maxamuud cumar sidoo kale aabe aadan maxamuud cumar waxa uu yiri awal dadka ayaan ka cusan jiray in ay wax ii akhriyaan ama wararka luuqadda ingiriiska lagu qoro i fahansiyaan balse hadda aniga ayaa wax walba akhrista ugu dambeyntii ogow waxbarashadu waa muhiim weynow ama yarow waad baran kartaa xilli walba haahaad fadlan muuqaalka haddii aad ka heshay like saar subscribe noo saar youtube channel-keena Dalmar Media si aad nagu dhiirigelisaan san nagu soo gudbino warbixino xiiso leh.